deeqda raashinka 40 oo la gaarsiiyay qoysaska danyarta ayaa waxa ku sadaqaystay isla markaana ka timid hay'adda Maida Foundation oo madax ka yahay Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale 10 sano ayay gargaarkani u fidinaysa bulshada hay'adda Maida Foundation waxana gargaarka raashinka maanta la gaarsiiyay dadkaasi danyarta ay isugu jiray bur bariis sokor baasto caano timir iyo saliid waxana lagu qaybiyay qoysaskaasi danyarta gargaarkaasi ka yimid hay'adda Maida Foundation degmada Cabdi Axiis ee magaalada Muqdisho Xasan Axmed Maxamuud oo wakiil ka ahaa hay'adda Maida Foundation oo mas'uul ka yahay Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa ka warbixiyay deeqda raashinka ay ka yimid hay'adda Maida Foundation ee la gaarsiiyay qoysaska danyarta annaga ku hadlayna magaca mas'uulka doktorka dhiibay sadaqadan weyn ee ummadan Soomaaliyeed qaybta ka gaari kara ka siinay muddo 10 sano na waday hawshan bal ayna ku ekeen afurin kaliye aan ognahay inuu u diray dad dibadda waxbarasho ah iyo qaar waddanka gudihiisa ah dadaal aad u farabadan oo qabtay xaqiiqda wax badan aan ka sugo weyna wali rajaduna ay fiican tahay waxaan leenahay walaalahayna Soomaaliyeed walaalahayna ahalka ee muslimka ee Soomaalida ee qaraabada intaana idin soo gaartay oo sambal ah tira dhowr boqol na waxay jirtaa baqaarkii oo insha Allah laga qaadan doona Allah idinku anfaco ninka dhiibtana Allah ku anfaco doktorkana waxaan u rajaynaynaa inuu si laba jibaaro dadaalka u hayay wixii uu ummadan u qaban karaan u qabto inta uu qabtana Ilaahay ka abaal mariyo qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ka faa'iideystay deeqdaasi raashinka ee ka yimid hay'adda Maida Foundation ayaa ka mahadceliyay waxaan ka mahadcelinayaa dadkan masaakiinta ee baahan cidii u garatay inay hadii la mataqanay dhibka haya ka fududeyso ayaan u mahadcelihaa Ilaahay mahadha ka gaarsiiyo intii ka soo shaqeysay ajir iyo xasano intii wala baxdana ajir iyo xasanad Allah ka siiyo intii isuu kayna keentay oo khayrka na siisay oo maaragtay Ilaahay waxay ka rabto Allah siiyan leena toma guura inay taa la sheegay mid weligeed socotana Allah ka dhigo insha Allah Ilaahay geysa raasaan ka rajeeyna insha Allah khayr iyo barako iyo dhur iyo barako iyo waxyaalo fiican oo adduunka ku sugan oo aakhira ku sugan Ilaahay gacantiisa ku jiraana Allah na siiyo kulligeena khaasatan ninkan sadaqada soo dhiibta Allah ku dhowrto dhowrto waaye la yiri dhigaal aakhira waaye la yiri waa ugu mahad celiyeena mahadaas Allah iska leh Cabdi Axiis Ibraahim Axmed Okay TV Universal magaalada Muqdisho